kun boqol iyo 78 motor iyo 60 cagaf ka warbixiyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar. kun hal boqol iyo 78 motor oo dalka dibadiisa taqaan laga soo galay lafteeda in la qaybiyo waxa weeyaan meelaha ku aqoonta la geeyo weeyaan motoradii markaa waxa weeyaan way kala yihiin motorada qaar waa motoro waaweyn waxaan soo yidhi waxaan sharaxaad ka bixiyay motooradan iyo waliba cagafyadan loogu talagalay xagga wax soo saarka ee nidaamka dajinta ayaa waxa ka warbixiyay wasiirka xafiiska dooxooyinka iyo waraabka mudane Bashiir Axmed Xaashi. halkan oo macnaheedu aan maanta aanu kula wareegnay 1128 motor iyo 6 cagaf oo macnaheedu loo kala dirayo maanta degmooyinka 1128 motor waxay isku jiraan motor halkii marba tuuraya 100 litir oo biyo ama 100 litir per second halkii ilbiraqsi waxay tuurayaan 100 litir qaar waxay tuurayaan 75 litir halkii ilbiraqsi qaar waxay tuurayaan 55 litir halkii ilbiraqsi qaarna waxay tuurayaan 35 qaarna waxay tuurayaan 16 ay tuurayaan runtii waa guul weeye sababtoo ay tahay motoradan waxay wax ka bedeli doonaan nolosha qoysas dhan ilaa 24 kun oo qoys oo ku nool goobaha dibadjinta.